denika war waxna kaga maana furre ila ma thoda ma shaqay sanay shaqadeedu laga soo dhaxgay barti kara yuu dhimaa yagu sidaa nikli kara ayga qabaara ku haysta waru kaadi ma kanan ba tashush wataa ana wala de xagee ka wada war waad wataa bal waa kanan ninkan uu garacsada adu maxaa wataa bal weydii wax haysta ka yaa isaga weydii isaga waan weydii adu maxaa wataa isaga weydii way isaga ina fiican arad hade aniga lay gareeba inan ba soo raacay kowdadii walaal aanu markiiba ka qortaan ahay nambarada ka yeerisatay anoo nambar ka yeerisanay buska soo galay wa in aftigeed miyaa tahay baan ku dhumay ma aftigeed baa tahay walaalkeed aabiheed waxba uu noqon waay hadaa maxaa lahay ila maanta intaba socodnay buu kulay bar shaqo xumaanta sanagu markiiba ka qorinaa maxuu ka daba galay habla aan ku sheego aan anuu waxaan ku bilaa turxaan tahay iska daba galay waxba yeel ma garatay haday aniga oo kaas sahra weydi oo qadan oo maxay tahay xamdi cid alaala cidaa wax yeelay ama inan tiri uu imaagay ma jiro halkaasu inan ti xurtay iyo kayu lamarkay qor ay waar walaal sida dhaqtar baan ku socdaa arwaal sida anuu bilaa turcaan baana ila awal suqaar iyo macaan ayaa dhaweeya mid aan yeelo male si waxtaa ibriishka macaan qaar baa ka daadajiyay haddana waxaan gaarsiiyay ma jiraan ninkani uu dhuman ayaaga qabo arniya maxaad allah barto kay okay okay fair kaana ka qabanay arniya mala tan isku haysa waaba taydi waad waar yeel shanada khasay meeshee waar walaal tu asbaanis dinyo walaal haade aniga walaal islaan xanuunsan saacado sakaraado dhaqtarka jiftaan ka yimid walaal iyo billahi cid kale ma shaqeysa walaal aanu kaliya u joogay aanu dhaqtar doon isla dhiganta ma tagi karo inaad yar oo gacal yar ma tagay waxna ma noqonaysa kaysiida iyo ninkana waru ku fasaxay anigu maxaa ku soo galiyay walaal dhageyso anigu walaalow isagu dhaqtar baa lagu hayaa oo lagu xanaaneynaya dad waa la siinayaa laba raqayaa baan kariyoon ugu shaqeeyaa kariyoon kii maanta waxa ku tiiriyay beheradii in cala cawaale saad gartay maaha waxaan siri yar daba galo indhaha ka yar buuxsan garataa taka ful masri ka dhiga beteriga intee laash ku shaqo tagi laam garanta ayuu tashish ku fura dhageysta waxa lagu soo qalin anigu arag war meedii sheega anigu war meedii sheega waxa idii sheegaya horta jacaylku iyo iskaakiin darman ina ka saara laga bilaabay ma soo meedan tii station digiyo ha laga bilaabay ma kamida una xaafada ka kaluumaysa horta isku shaqaatiin labadiinu way idan iskareynu u shaqafay isagu baar waad baa shaqad xuntay na dhageysa kana waa shaqay xaafadaas aadna ka kaluumaysa isna taa laga bilaabo maanta midkiin ba dhinac deesii kale daayim ka iskareen sa labadiinu wey aqal ka casmaarta kaad ayay ino in dhaxa may hadhowey kaasi marka bilugaada ino ino kala baxay inaan ninkani waa baadoon ninkani waa baadoon may dhul balaarsi buu xaafadaas ayra hab lacagad maya adigu aqalka buluuga ma anigaa soo bedelay iimaan loo ilaahay ku hadhay adigu tambal aad de kale wadaba galba tan tirska qaada adigu inta daba gala farta mid jooga sad wariyare aniga ku dhaydo way qaadsi seenima ana bal lahay yaaba gibigi bal shaqadood farbadin ka shaqadood ma tuqri way bixatay ma lahay way badan saay muka ana bas quri im shaqada usba qortay imika lama sheego wax way xidmay u xidmay isla gelinta naga heshiinayna haye sikada adigu si jeeda ilaahay uu may inaan taray kaaga soo baxo ka qor way aad garaa kugu taa anigana hadii aan dhameeyl u soo dhaqaaqo yes dad boola meed aad daba galay yaa 1924 qariyaha ka dhaxbay aniga ku dhayda waniga idin kala qabtay wixii xagaasaanay daaya waad u maxamed ka daba galay ay way idin kan qaatiin wala qaatiin wax wala is qaatiin dad daba galay ka qoraba garanay haddii ka kastaa waxay daba dhusleeyaan noqonay aniga marka aan shaqada ugu ciirisa waad daba dhusleeyaan soo taydi waxa la dhahayay iskada la laakiin kan baan aniga nidiidantay may kuma diidan wixii isku haysatay waanu aragnay waanu idin la qaadanay dinnada anaguna waxaan ku leeyahay 8 boolahayaga sanu eegana khasa shaqada igu qurba wadway ha wadway waa ayo deesaasay saaxib kunay waay salaam ya waay kan maali boo khanna maali soo boo caal sax waay waay hariya hariya war haade waxay ninkan shoo dad baan shaqada horta inay yaam tahay wax ku gaad meel adigu haade diwaan gelinta waxa haade meel yahay soo kan khasa ku isku qoray wad kala qabta wallahi waa saqar braalis ina mar ma kibaa lagu dhufan leena beerkan ku qoray laba shoo ku dhuman leena soo maaha haade ina mar hadaba way iska shaqo tagayna ina mar way heeyo marka yaran tan adba galeysay walaalahaadii dadkooda ma taqaana ina no qaana oo laga yaaba war haade horta maanta intaas ina kala gaadhi soo maad gara kaba haye wuu iska adeen doono ma iska wadaa laakiin haye ila maanta dhamaad inta garab guraneys haye wax aliyari waxaad weydiisayna ma jirto ilaa yar horta shaashta baasta waasta waxa ina waa tuus macal tanki tuus macal tanki baa gowliidin ma garatay ha wariyare ha wala alla waa walaalkeed iska bee war haleesi daaskari ki horana kala furdaamiyeen oo na kala qabtay maxaad inanta maxaa idin geeyay inantee
ninka maanta oo dhan inta halkaas ay istee dadku isku wada yimaadeen ragii halkaas inoo sheegay inay yimaadeen yiraahdeen inanta uu haystay ee halkaas uu inanta ku fadaaxday leemid horanka ka soo saaray barnaamijka yaa adoo maxaa raashay baa anigu daba galaanay iyo kan iska qaadanaya daba galaanay bilaad waxaan ahay anigu lambarkan ka qoray nadiif ilaahay dadka iyin hablaha deeg guursada baan ahay anigu de saacadaha dambe mar alaarmo kale laba sano gaadho waan guursaday waayo lambarkan daba galaanay waxba uma dirsado mid inta leeg ma keeno haddii lambar ay qoray mi shaqada doonaya la quraan moodayo isna si kiyo kala nixdhisana wax ma qabtaa araa inoo ruugu dhufto waxa kuuri ar waxa shaqo ma aanay niga daaniyo aa law ay waxaan waaq la qadare dadkii ilaahay oo nala yaabaya macaan gabigeeguba imka hadaan inoo doonaa waxa aanaba ki daba gali jiray hablaayo nala siin maayo ar waxaan niga waxa iskuulka laga soo riyay shaqada meel xuka baratay markaaga horo ma yaa de waxa ma la meel fiican ka bartay waxa daba gali deela hadalo ka qorwa halkeedo indhacaday ku qadqadnaagto nacno qorne laakiin saato baa kala kulan meel yar ka soo khaawi soo dhiish oo alqisu xaraam meed war wax ku sidee indhaha macid baa kula ka nafaqaysan islahay maxaad ka faa'iido waa eegagtay oo ka bur baad faa'iideed war wax joojiyaa maanta ay gudbay allahuma balaqto aniguna waa joojiyaa laakiin sheega ku haya lambar kan aad qasab kaga qorayso